بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرك لي معنى سليمان حسن ديرية يا عشرة ديني إنجليش أونلاين كأها قارهان قيبتيني جرامرك وليبا إنو كجهد ديني تنسيسك إذا كجي من الكلية دل بروفيشنال كوليج أي كتا على مجالة دهر جيسا هدي عاد جعشها إن أدبرت اللو قد إنجليش كلية دل بروفيشنال كوليج وحاد وقبران كرتا هب أونلاين أديجو جو جورجا أما حفيز كاجا ميل كسته يا وقت كسته هذا ربط إن أتكون برا تهب أوفلاين أو أتهرف فريسة تما علمين تنا كلية دوت إيمان كرتا صبح قلب إيو وليبا هبين أوكي الإنجليش جرامر تنسيس وحن كوجر التنسية ديني وحن مري إن لسون 11 درس جيني كوي طوانات لسون 11 وحن كهلا إن ما أنت سيمبل فيوجا أو أه تنس كموجية واحدة عدونا سيمبل فيوجا وتنس كيني أفراد أما حالا دي كرا فيوجا سيمبل لابد ما قعبوا ولا سين كرا سيمبل فيوجا نوالي رادا فيوجا سيمبل نوالي رادا بارت 1 وقيب تي سي كوات وتنسية دو حان سمينا لابا قيب أيانو كلاقادنا قيب وحان كو شاقنا وحا الله استعمالي فورمولو ديسا قيب نوحان كو شرحنا فوميسكا ويالانا يو واي وام حي سيمبل فيوجا تنس سيمبل فيوجا تنس is used waxa loo isticmaalaa for an action ficil ayaa loo isticmaalaa which ficilkaaso will happen dhici doona in the future mustaqbalka simple future tense is used waxa loo isticmaalaa for an action ficil ayaa loo isticmaalaa which will happen kaaso dhici doona in the future mustaqbalka dhici doona marka saacad kadib laba saac kadib bari saad dambe bil kadib sanad kadib waqti lagu ma cayimin Simple future tense is used waxa loo isticmaalaa for an action ficil which will happen dhici doona in the future mustaqbalka example to sale I will go waxaan aadi doona to school schoolka tomorrow britole the next day maalinta ku xigta the coming month bisha soo socota the coming year sanadka soo socda so future kani ma cayna I will go to school anigu waxaan aadi doona schoolka okay formula si aad tennis kan u dhisto waxaad u baahan tahay qaacido formula waa qaacidada tennis kan qaacidadiisu waa maxay waa in la helo marka hore subject oo ah wixii falka sameeyay plus waxaad ku dari doontaa will or shall midkood will ama shall midkood ayaad he ku dari doontaa plus waxaad ku dari doontaa main verb oo ah ficilka asal ahaan sida uu ku dhashay plus dabadeedna waxaad ku dari doontaa object oo ah wixii falka uu ku dhacay halkaas in layla fahmay aan filaya object waan soo gaabi okay subject yaad keenay will shall mid koodaad ku dari main verb aad ku dari plus object dabadeedna object yaad ku daraysa okay haddaad I isticmaalayso you are isticmaalayso we are isticmaalayso they are isticmaalayso he ama she ama it dhammaan waxaad u wada isticmaali kartaa will dhammaan waxaad u isticmaali kartaa will ayaad u isticmaali kartaa laakiin I iyo we waxay gaar la tahay oo ay qaataan shall marka aad shall adeegsanayso waxay gaar u tahay kaliya I iyo we ayay u tahay marka meesha waxaan nooga cad dhammaan wax kastood isticmaalaysid will ayaad dhihi kartaa haddii aad u baahato shall inaad isticmaashana waxaad gaar ugu isticmaalaysaa I iyo we marka maxaa badan will aa badan Ali haddaad isticmaalaysa Ali will aad leedahay the people dadka will the doctor will I will, you will, we will, they will, he will, she will, it will. لكن مركات shall دم عذا إن هذا استعماله. I shall, I كلي هذا استعمال كرتا. إيوه we أو هذه كرتا we shall. هذا إنه سكلا هو أجنو. Will يا shall إن الله استعمال في يوجر كا محاكلو لو كلا دوي كرا. قفكو هدو will استعماله وحو هو كهلايا. تسألوا حن كلا I will give you money لعك بانكو سين دونا. لكن وح آنن هوبين shall ayaa loo adeegsanayaa oo maxaa la leeyahay I shall give you money lacag baan ku siin doonaa laakiin ma hubo waaye marka shall markaad I iyo we u isticmaalays waxaad u isticmaashaa marka aad sheegayso wax aadan hubin laakiin inta kale waxaa la isticmaalaa will will taasna waxay muujinaysaa wax la hubo ayay he muujinaysaa halkaas in layla fahmayaan filaya war will wada isticmaal future-ka hadda will umbaa la wada isticmaalaa shall waxaad si gaar ah ugu isticmaali kartaa I iyo we waxaan la isticmaalaa marka aad sheegaysid wax aadan hubin I shall ma hubtid we shall ma hubno okay weliba modern grammar grammarka casriga ah wuxuu leeyahay marka ay su'aasha tahay la isticmaalo
هل يراد شل اي اما شل وي او انت بدن وحي حوغه ساران شلتا اسكبا دايبه استعمال كده مركا اي سؤاشه تهي ان وحا تيرادان شل اي يا شل وي لكن انت كلا ويل استعماله مركا ميشا وحا كعد ان لغا غوريه با شل او ماشي اي ولا استعماله يو كلمه ويل لكن هل معنى او مهمه وحو يحي وح ادن هوبين مركا تشيغس اي شل ادي كرتا وي شل ادي كرتا لكن وحي لا هوبو وحا لو ودا استعماليا ويل اني وي هادلك وحا ويان فيوتشر مركا استعماليسيت ويل استعمال هداي كوغو دالاتا انات شل استعماشنا اي وي كليا اياد هي او استعماليسا بل عشر كقيبتيسا كلا ان غدبنا اوكي waxaan sheegnay marka si aad u dhisto wax dhici doona waqti soo socda waa inaad heshaa subjectigi will shall mid code adeegsataa dabadeedna main verb ka ficilka asal ahaan siduu yahay aad ku dartaa then object objectigi aad keenta objectigi aan ka soo gaabiyo obj-das tusaale i will learn english anigu waxaan baran doonaa english you will speak french adigu waxaad ku hadli doontaa faransiisi he will eat food isagu cunto cuni doona she will cook food iyadu cuntay karin doonta it will kill the rat bisadu waxay dili doonta jiirka we will make efforts anagu dadaal baynu sameyn doona they will repair the car iyagu gaarigay dayactiri doonaan halkaas waxa ka muuqata marka dhammaan hadalkaaga oo dhan will inaad u wada isticmaali karto goormee shal la isticmaalaa waa marka aad i iyo we adeegsanayso ayaad si gaar ah shal ugu isticmaali kartaa note marka fiira gaara tusaale i shall give you waxaan ku siin doonaa money lacag baan ku siin doonaa i shall give you money lacag baan he ku siin doonaa okay shal maadaama aan adeegsaday inaan lacagtan ku siiyaahi ma hubo wax aan la hubin ayaa loo isticmaalaa waani ku sheegay shall we shall see waxaynu arki doonaa the result natiijada in natiijada la arkayo iyadana lama hubo anyway i iyo we waxay gaar la tahay shall inaad u adeegsan karto waliba marka aad ka hadlayso waxaadan hubin laakiin will waxaad u isticmaali kartaa waxa kale oo dhan oo ay ku jiraan labadan i iyo we marka meesha waxa ka muuqda inay xoog leedahay in la adeegsado will haddaad shal adeegsanaysana i iyo we kaliya u adeegso waxaan filayaa darsiga in la fahmay waa macalin saleeban xasan diiri oo idinle inta aynu darsigan darsi la mid ah ku kulmi doono asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh